gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa degmada Burtinle waxa uu ka furay kala fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Burtinle. Wariyahayaga Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Kalfadhigan oo ahaa kii 16aad ee ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Burtinle waxa ka soo qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaha gobolka Nugaal, culimo iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa ka warbixiyay waxqabadka u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay isaga iyo golihiisa. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta ka socda gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, culimada, nabadoonnada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, shaqaalaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Si khaasa gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka oo ahmiyad soo siiyey ka soo qaybgalka kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa taymkiisa iyo sida uu juhdi ugu bixiyey iyo sida ay oo go'an tahay inuu u shaqeeyo dadkiisa iyo deegaankiisa, khaasatan gobolka iyo degmooyinka. Waxaanu ka bilownay kow, degmada Makaan Nimid ma lahayn astaan lagu garto. Waxaa la isticmaali jiray sawir, marka loo isticmaaliyo loogada sawir baa la dhex gelin jiray caadiya. Waxaanu kow aanu hirgelinay astaantii degmada Burtinle oo idinkaga muuqata halkaas, oo ah buurtii iyo tinkii degmada Burtinle ay magaceeda uu ka koobnaa. Labo, waxaanu samaynay shaqo qeexis in shaqaalihii dowladda hoose qof walba shaqadiisa iyo roolkiisa loo qeexo. Waxaanu sidoo kale shaqaalihii markaa jiray oo aan ugu nimid degmada u samaynay tababaro, wacyigelinno, siminaaro iyo dhiirigelin. Waxaanu sidoo kale xoogga saarnay nidaamka iyo kala dambeynta shaqaalaha dowladda hoose, xafiis walba iyo meeshuu ka ribood qaadanayo. Markaan nimid wax badan oo isku firiqsan oo isdhex yaala baan u nimid. Waxaanu xoogga saarnay oo aan dadka tusnay dowladnimada oo ay ka bilaabanaysay shaqaalaha dowladda hoose inuu mas-uul ka yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, ayna ka dambeyn doonaan. Aysan dhici doonin isfeeryaac gudoomiyaha in shaqaalaha dowladda hoose soo aado ama gudoomiye ku-xigeenka soo aado ama golaha deegaanka aado ama taliska ciidanka aado. Nidaamkoo la ilaaliyo, wax badan baa shaqada ka hirgelaya. Taas baan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay oo aan soo kordhinay nidaamkii maaliyadeed oo ku shaqeynaya qaab casri ah. Waxqabadkii oo ahaa itus iyo taabsi oo aan markhaanti ka nahay inuu yahay wax la qabtay, dabcan kol haddii wax la qabto waxna waa dhiman yihiin, oo wixii dhimana insha allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si khayro noogu dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan u daysano hadalkii odayaashu ay yidhaahdeen iyo culimmadii ka horreysay oo macnihiisu ahaa dadka u xukumayo ama dhaqan ha la ahaado ama dowlad iyo xukuumad ha la ahaadee, cadaalad ha la ogaado. Qaar ka mid a culimmada Puntland iyo waxgaradka degmada Burtinle ayaa ammaanay horumarka ka socda degmada Burtinle. Ugu dambeyntii waxaa kalfadhiga furay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Axmed Cawil Jabuuti, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa ee ka qayb galay kalfadhiga furitaanka golaha deegaanka ee 16aad ee degmada Burtinle. Dadkeeduna waa markhaati. Waxaan u malaynayaa culimmadii labada beri joogtay baa fasiraad dheer ka bixisay horumarka degmadan. Waxa ugu horreeyey Maxamed Macalin, waxaan u malaynayaa inuusan waqti badan joogin magaaladan. Waxa uu sheegay gebi ahaan dadka reer Burtinle, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin aaminaadda aad golihiina deegaanka aaminteen, kagana warqabtaan, lana shaqaysaan, lana talisaan si joogto ah idinka oo waxba hakranayn. Dadka reer Burtinle xaqiiqatan waxaa maanta ii muuqatay inay yihiin dadka kale ka ilbaxsan. Dadka maamulka ayaan fiiriyay, ilaa xalibaan magaalada joogay waa wada dad yaryar, aad u yaryar. Dadkii waaweynaayo maanta halka mar hore inu nimid muddaynu fadhinay
waxaa cad inay dadkan enerjari gaayo yaryar oo aad shaqadan aysan u dhibayn loo qabo dulqaadkeeda oo loo fadhiyo iyaga oo iyaguna keenay dee waxaan horeba loo arag. Waxaan xaqiijinayaa maamul wanaagga gudoomiyaha degmada Buurtinle waxaa ballan ah inay noqoto in shahaadooyin la isu siiyo oo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Nugaal ay gudoomaan shahaado sharaf shaqo wanaag. Waxaa xaqiiq ah oo maanta aragteen maamul dejinta waxaan aad uga helay xafiis kasta oo degmadan iyo wax kasta oo ay lahayd inay shaqeynayso iyadoo ka madax bannaan amar iyo diktaatornimo uu gudoomiyuhu ku farageliyo. Aad baan uga mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Buurtinle ha noolaato. Buurtinle waxay ka sarreysaa meel kastoo kale. Waa dad ilbaxa, xadaarad leh, wax dhisanaya, horumar leh. Waxaan leeyahay ha lagu daydo. Shirkuna waa ira xoreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. سعيد حسن فارح سومالي كيبل تيفي دقمدة بورتينلي قبل كنوغال